السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام أصحاب تمال كستاجوبتي ولا ليه قسيتين مي في عندنا I hope all you're doing well الحمد لله سو ما أنت بحيدين ودا قراء عاد أفضد ما شاء الله إيه هلتي إيه قراء لكارين إنين you don't have to cook و easy بس وحيار يا أسكود درسة that's it مركب وحيالك كوبنتا إلى فيري ولا ليه strawberry meshan ku hesana ya kiwi iyo waxa hesana milk low fat milk waye ya almond milk wa isticmaali karta hani milk ga aad jecsha isticmaalaysa waxa way kan chia seed flax seed wa soo dubay wa soo shiiday ayadoo caadina wa kasa ayadoo caadina wa tasa I hope ina aragteen meeshaana maxaa ku heesana porridge porridgekan waxaa la soo dhigay habeenkii ay caano la dhigay fridge-ka ayaa galiyay soft waayo waa soo kareeyay so porridgekan muxuu heestaa dry nuts ku jiro maxaa ku jiro zabiib waxyaalo badan ku jiro meesha ku soo koobi karin maxaa ku jiro banana oo dry ee maxaa ku jiro seeds yaal badan ku jiro so waxyaalo badan u haysta so waana brown porridge marka intaan ay isku dareena wa shiideena insha Allah kan hada blender ka ku shubaya just wax yar wa shiidaya marka isku soo noqoneena waka sa marka walaalayga meeshaan ayaa ku shubay then hadu caano u baahan yahay markaas ay caanaha wax yar ku daray laakiin I hope caano badan xalay ay ku radiyay inuu u baahanaynin I think wax yar caana ayuu u baahan yahay soo wax yar caana ayaa ku dareena marka waa shiidayaa shankartiisa too much waaye waa isku soo noqoneena marka waa kasaa walaalahayga waa shiiday wax yar caanana waa ku kordhiyay haddaa rabtid adiga caanaha inuu zaa'id jilaac u kaa noqona marka haddaa sharaxaysid oo waxyaalahana ku darsanaysid ma fiicna inuu jilaac kaa noqdo laakiin haddaa jilaac jecesha waa cabbi kartaa ani laakiin hadda maxaa ka dhigaya aansay smoothiga ka dhigaya marka haddana alaabtan ayaa ku sharaxanaynaa saarena strawberryga saarena hadana dhinacan maxaa ka saarena kiwiga ka saarena any fruit aad jeceshahay oo saaran kartaa mango orange fruit ka alaala ki aad jecesha wa samaysan ka oo ku darsan karta as long ina fruit ku darsatid ama waxa jecesha banana everything ki aad rabtid aad saaranaysa so haddana maxaa saareena chia seed ka ayaa saareena chia seed kana sorry xalay ayaa biyo la dhigay so ayadana waa kasaasas haddaa rabtid subaxii waa la dhigi kartaa biyaha ayadana then maxaa u baahanahnay then meeshaan flaxseed ka fiber ayuu heystaa energy ayuu heystaa waxyaalo badan uu heystaa maasha allah marka haddaa ka cabanaysid timaha inay ku sii siibmadaan hair fall ah heysatid oo maxaa la tintaada ay sii siibmanayso chia seed ka iyo flaxseed ka haddaa badsatid
افري سموذي استعمالي سيده هذا كو درستي تيمها غا اسبدل ايا قدريميسا وحا اركيسا تيمها غا ان صوفي عنان ايان ايكا استاغا ان شاء الله مركا كاسنا تراي كريا مركا واكاسا انتس ايا ادل قيب سنة ولا لهي غا هدا كهشين بليز سبسكرايب اي سمي لايك ان شير هدا هوري ايلي جوكتين ومهد سندين ثانك يو هدا عصوب تهي ويلكم سودو وو بليز لايك ان شير يو كومنت يا إلاوين سبسكرايب سمي بيل كتابسا سي او حكستا سودي او اركتد ان شاء الله وكما تسنتين دا وشدين ولا لهي قدير قلنت ما شاء الله وإذن كدعينا يا انتاسنا جزاكم الله صومركم حيدي كتغايا see you the next video ان شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله حافظ